qalabkii aanu ku shaqaynaynay waanu ka nimi dharkayagii iyo alaabtii kale aannu sidanay oo dhan waanu ka soo dhaqaaqnay ibixiy oo ibixi bay xaaladu ahayd laba laba shaadhiyo laba surwaal ayaanu hambaag yar ku soo qaadanay waxaan jeclaan lahaa horta dadka barnaamijkeena daawanaya inaan marka hore wax ka fahansiino dagaalkan suudan iyo halkuu salka ku hayo edagaalkan uh, uh, waxaa isku haya generaal uh, burhan oo generaalka madaxweynaha ka uh, ma ahaa waddankaasi iyo kuxigeenkiisii oo uh, xamayti la yidhaahdo oo jabhaddan r s fta isaguna madax ka ah waddanka suudan ilaa intii xorriyaddiisa u qaatay waxaa xukunkiisa ku haystay uh, dadka carabta ee waqooyiga iyo bariga wadanka sudan degan oo uu ka soo uh, jeedo genral burhaan laftiisu Uh, ninkan kale ay ishayaan ee eh, xameyti isagu wuxuu kasoo jeedaa gobolka galbeedka ku yaalla ee uh, darfuur la yidhaahdo uh, gobolkaasoo sanadihii so aynu kasoo gudubnay xadgudubyo aad u waaweyn oo xagga xuquuqda aadamia ay ka dhaceen oo inta badanna loo tirinayo in ciidamadiisan rsfta imika la baxay oo berigaa janjawiid lo odhan jiray inay geysteen markii la afgembiyey hogaamiyihii cumar xasan albashiir

labadii nin ee labadanin eima xukunka wadankaasi ku loolamyae ku dagaalamaya ayaa hadana afgambiyey golihii rayidkai iyo militarigu ay wada lahaayeen ee la sameeyeaamarka labadii sanadood xukunkooda welimay dhamaanaaioau bilaaba xiisado xoog laa jiray oo welibase soo tareyey laakiin untii lasmalahaaagugwaaanka baxnay bishanu ku jio anteedii hadii aanu isle dagaalba meesha ka dhacay ama xiisadihii jiray alkaas gaasiisayi uhyauba maanu tagnnaakiin ilamaila ayuu sabtidii ku bilaabay oo bisha had aniya tobanabtanukasoo gudubay anaguna qorsa yaguwuuuaha inaanu biha lixiyo tobankeedoo axadii ahayd inaanu ka soo baxno wadanka waxay ahayd yaairo markii ugu horreysay ee dagaal sidaasoo kaleoo hubka culus iyo e, e, dabaabaad iyo e, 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 artillary iyo e, e, nooc walba leh dagaal magaaloo laysu isticmaalayo aan goobjoog noqdo waxay ahayd markii ugu horreysay ee aan joogo magaalo diyaaradihii e, waddanku ay e, duqaynayaan arin yaxyaxle oo maarata aad u adag ayay ahayd okay cabdisalaan dagaalku markuu idin qabsaday falcilin noocma maxaad samaysaidinku wallaahi dee markaad eegto waxyaabaa laysu ridayey waxay noqonaysaa haddii aanan balaayo buulkayga kaa gelin markaa khubarada militariga ama ammaanka qaabilsan oo dhamina waxay ku talinayeen inaan guryaha laga bixin labadii maalmoodee hore dagaalku wuxuu ku koobnaa madaxtooyada taliska ciidanka iyo xeryaha militariga

afartaa maalmood waxaanu ka nasiib badnayn dadka biyaha iyo leydhkuba ay ka goyeen dadka soomaalidaah hadday noqdaan ardayda hadday noqdaan dadka jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa u shaqeeya hay-adaheeda kala duwan hadday noqdaan maxamed biixi yoonis oo kale oo isaguna la taliyo sare ka ahaa wadahadaladan lagu dhexdhexaadinayey dhinacyadais hayee suudaan ee la doonaye xukunka rayidka in lagu soo celiyo wadankaasi telefoon baanu ku kala waraadan jiray e, dadkii xagga erboodka iyo xigey meesha madaxtooyada ku taalla iyabaa ugu daraa anaga meeshadu way yaro ladnayd biyaha iyo layrku way noo socdee laakiin imika siaynu ka warhayno annagoo arbacadii baanu ka soo baxnay markaa guriga waxaanu ku xadibnayn sabti oo dagaalkuu bilaabmay axad iyo isniin iyo salaasa e, waxaannu samaynaynay waxaan loo yaqaano personal diaries ama guriga sidaannu ugu nool lahay meel dagaal ka socdo barnaamijyaaanu duubaynay markaa annagua aad u caawinayay annaga iyo de dadka suudaan joogay oo dhan telefoonki iyo internetkuna way socdeen uu go'ay dee markaa waad qiyaasi karaysaa qofka uh, laydhkii uh, ku uh, go-ay uh, internetkii ku goay biyihii ka goeen uh, magaalada khartuumna magaalo aad u kulol oo d runtii aaguaba uh, noolaan kara ada lyd iobiaaa waxaanu arbacadii aynu kasoo gudubns niga iyo aaab kale ka faaidystaxabajoojinti lagu dhawaaqay anagoo weliba ka warhaynay in xabajoojinaha lagu dhawaaqay ee ka horeeyo dhan aana waba kasoconan

annagoo taa ka warhaynay oo ogayn inaanay kaga dhabaynayn balaqaadkooda ayaanu isnyi ka faaiidaysta abajoojin afar iyo labaatan <laughs> saacadood ahay a ku dhawaaqeen arbacadii baanu markaa subaxii hore soo kalahnoo istankii basaska ayaanunimanagoo runtii dqaootqalab aanu ku shaqay waanukanim darkayagii iyo alaabtii kale aanu sidanay oo dhan waanu kasoo dhaqaaqnay ibixiyo ibixi bay xaaladdu ahayd labalaba shaad iyo laba surwaal ayaanu hambaag yar ku soo qaadan oo dee aad la lugeyn kartid boorso weyn iyo amado amaraduhuna waaba e adigaabadadka isugu yeea adaad kamaras marka waa inaan ummadaa qaxaysa lagaa garan daeedna amaradiyag wii waa ka dhaqaaqnay istaankii oo waxaanu nimi aad moodeyso magaaladii khartuum inaan qofka maqnay

oo soomaalnimadii waxay ka sii hayaan reer hebel baa magaaladaasan ka im awoggisaddeaad magaaladaasaanu tagnay habeen baanuuhoyanay shan boqoloo kilomitr bay khartuumu jirtaa adigu lix saacadoodiyo badh baanu soconay annaga jidka nasiib wanaag ilaahay waxba nagulama kulmin wax dhibaato a anagoo maqlayny in dad la bilelaaysto oo maaragtay handadaad loo geysto anaga وحلي اللي باتون نكاري انت هنو قدارف <applause> تجيني <applause> ميترين قدارف بانو هبينو هيني خميستي ايانو قصور نقاقما ومقال الله يلا هدو قلابات وحدك كوتا الله مقال ايانو نوران نوا تولا يرو سدح سكدو ده ايانو سوب بيكسان اينا يو اح حلقا حدك ايتوبيا يسودان ايسكا قلان ايادانا افرسا عدود ayaa haddana loo soo socdajida aad iyo aad i aad bujaab magaaladaasaanu nimi wax broblem ama dhibaato oo la sheega halkaannagaamaaga dhibaatadada oogeedu wuuu ka bilaabmay adka markaanu nim laba sababood awgoodba mid waxaweeye waa magaalo xad ku taallo oo dadka tahriibta ah ayay ku mameen oo dee xagga suudaan usii socday iyo libiya سومالي مركز تين كم بس يشتريت ودي حد كاس سومالون بمرتا أنت بدن يتبين كنا ومران لكن ده يتبين كوسا سومالي ده حبهم بحنا يا دي بعد ده بدنا نكهة لوح النقدين ده نبيروس عاري مركا مال يروه ده لكن ده كونتينر كونتينر دوش الله جحري الله يصفره يجين قط oo magaaladuna aad u kulushahay oo saddex iyo afartaniyo bay gaadhaa afar iyo afartaniyo marawxad yaroo keliya hoolkaa dhan ka shidan sariiro cadi yaroo haddaan la qoynin aanad jiibsan karayn ooaanad biyahana dushan iskaga shubin oo adengagaysid haddana toban daqiiqo habeenkiina taa obositkeeda noqoto oo tembaraturk toban buu hoos ugu dhacayaa aad bay u qabowday waa calaamaadkii saxraa halkaasaanu joognay nimankii suudaaniyiinta ahaa ee emmigrathanka fadhiyey soddon qof oo soomaaliya aanu meeshiis ku soo gaarno magaala tulihii yaraa waanu ka muuqanaynaa waxay yidhahdeen mishan boqoloo doollar haddaydaan baxin halkaa kama tallaabaysaa mishan boqol horta mabaanu haysan haddiiba aannu odhanle cidnoo soo dirana meel lagugu soo diraa ma jirto

ماش هرو مرتي اد إيه سعر برر كاك كات مركا كبتكتو كوي النجا نلسودي ايا كاركود بقول مي لكن ماشي اللي استاجب بس وما ليه وحلقوا ما مال لب بقول لجويتين لها أما صدق بقول أيو سو ماله وكم بحنا يا ده نهار حندي ما يكيك بي أيه وريبو أما خلاص عدين هيسن بي لا

ugu soo gudubnay dhinaca waddanka itoi markii ragga madaxda ah ee soomaalida etoobiya ayah ay noo kaceen ayaa immigreethonka etoobia xagga suudaan usoo tallaabeen oo yidhaaheen dadka fiisayaashoodii halkanay yaalaane mxaa u haysataan ninkii shashanta boqol doonayey ee annaguna aanu boqolboqolkau ogolayn kontokonton buu ku xasilay markii dambe ontotonbaanusi waxaad jirta cabdisalan dad badan oo markay kiliibkaanoo kala daawadaan qorshahoodu noqonaya inay waddadaa dheer soo maraan bal dadyowga talo noocmadala adeetaiigu muhiimsaota wtaa waxaan kula talinayaa laba arimood waxaan aad iyo aad iyo aad uga nahay oo lama filaaau noqotay emmigretinka halkaa laga tallaabay suudaan inay noogu timi inan kelideed socoto dhallinyaraah oo soomaaliyad waxay ku noqotay de uqaadan waa waayo wadan dagaal ka socdo in inan dhor iyo labaatan jir iska dhex qaadayso waa la kufsan karaa adgudubyo al loo geysan karaa waa la dhici karaa ilaa markii dambeoailie markay ugu yartahay anan qof ay isku raacaa o a isku weshadaan talabaadean kula talinaya waxaa weeye sidii annaga nagu dhacday markii dambe oo dee annagu waxaanu isku soo gaarnay magaalada xadka ku taalle maratay qalaabaad inaanay sodon sodonna isku raacin oo waxa weeye tuulayaashan ay marayaan dee ishaa ku dhacaysa oo soomaalidiina waa la bartay inay lacag la ordayaan oo halkii laba boqol laga qaadila ay kun bixinayaan markaa ninka soddon qof arkaa uxusoona maanta kugu gashay oo dhibaatadii loo geysanlaaa way ka badanaysa oo adibaadii loogeysan lahaabaa ka badanaysa inaanay sodon sodon iyo labaatan iyo shan iyo tobanna isku raacin nan ay dadka de ku dhex qarsoomi karaan mid midna inaanay usocon orta taa waankula talinaya mid kalena waankula talinaa meelaha basaska laga raaco markay yimaadaan ama gaadiidka kaleba inay wareystaan dadka deegaankaasi maxay bixiyaan ee laga qaadaa

markaa labada arrimood baan kula talin inay dagta deegaankana wareystaan hudhalka inta lagu seexdo makhaayadaha inta wax lagaga cuno basaska inta lagu raaco inay dadkaiska wareystaan si adles ay fikir uga haystaan oo dadkiina anay dee sharcidaradii ku jidayn soomaalida aha ee a y ta laakiin muhiimada ugu weyn khaasatan hablaha waa wada dagaal ka socdo inan kelideeda ng anigu garan maayo fikirka de siday u go'aansatay inay keligeed socoto iyo cidda ku taageertay ee soo tabantaabisay weliba qoyskoodina way la xidhiidhaysay siday ii sheegtay oo hargeysaa lafteeda jooga telefoon bay isugu jireen markaa dee hadday maqlayaan dhalinyarada qoysaskoodai joogaan inaanay marnaba kula talinaa kelidood ragiyo dumarba inay kelidood soo baxaan shan shantaa qof baan ku talinayaa shanta qof markay magaalo yimaadaan way qarsoomi karaan oo ummaddii way kudhex qarsoomi karaan oo dedad aad u badanna maaha qof kelidii socdana maaha intaasaan kula talinacabdialam suudaan saad ka dhawaajisay waa magaalo kulul leyrkii iyo biyihiina hadda waa go'aan yahay ardayda waxbarashada halkaa u joogta ee soomaalida bal xaalka ay waajahayaan aumarkad led kartuumbaad ujeeaamalt aahi aad iyo aad iyo aad baan uga werwarsanaa arbacadiibaa xaaladan ku sheegaya ay jirtay iyointii ka horeysay biylaa lylaan xaafadaha qaar imikana internetkiiba igu maqaaligoay marka de ilaah bay leyii oo ilaahay lagama quusto laakiin anigu ma garan karo markaan imika dib u sawiro waayo dukaamadii xitaa wax ku harhsanaayeen na nimankan r s fta la yidhaahdo intay baasuuka ku dhuftaan bay bakhaarada riranayeen iyo dukaamadaba waayo diyaaradahan genaraal burhaan ama dawladda ayaa ka duqeeyey meelihiisaad ku yaallay oo dhan marka cunto ma haystaan

عدي كبح كريس عدي كبح كريس وأنا أقول عليا إنسي كبح